كالسن تي في وعدك شعبك وحا هبينكي حاليها مقالة هرقيسة لغو قابتين مناسبات بلارن وچهده ده دارن ايدا حسك بغول قورة دي كسو وريكتين مركي قودة هم بسوماري لان لغو داري مابك دوني ده وحانا مناسبات داني سوق من قابسي وزارة داري ما هدي بدا اسوماري لان iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen guud ahaanba mas'uuliyiinta ugu sareysa wasaaradda arrimaha dibadda oo hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire wasiiru dawladda wasiirku xigeenka iyo badiba shaqaalaha wasaaraddaasi sidoo kale waxa munaasabadan ay kasoo qayb galay qaar ka mid ah qoyahanada dalka oo ay ka mid ahaayeen Dr. Bulxan iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo waliba dadweyno kale oo tiro badan ugu horeeyna waxa munaasabadan ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga isagoo ka sheekeyay boqol guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliland lagu daray maabka dunida waxaana wasiirka hadalladiisi ka mid ahaa ujeedadan caawa isugu nimi waxa weeye waa xus aynu xusayno taariikhda Soomaaliland. Soomaaliland maaha waddan cusub maaha, labana ma jiro, labaatanna ma jiro. waxaa jirta aathaar badan oo muujinaysa in geyigan lagu noolaa 7,000 oo sannadood ka hor. Taariikhdeenu intaasay soo tahay, laakiin waxaa oran kartaa taariikhda cusubi waxay bilaabantay 20 July 1878. waxaa caawa laga joogaa 130 sannadood. maalintaas oo aynu rasmi uga mid noqonay maxamiyadihii Ingiriiska laga bilaabo maalintaas, Soomaaliland waxay ku lahayd maabka dunida buqcad u gaara ayay ku lahayd, dal gaara bay ahayd laga bilaabo maalintaas. Maalintaa waxaa ka soo wareegay 130 sannadood oo buuraa, laakiin nagu caawa xusi mayno 130 sannadood. waxaynu xusaynaa boqol guuraynu xusaynaa, waayo 130 sannadood baab aynaan maab inoo gaara ku lahayn caalamka, waxaynu ka mid ahayn maabkii Soomaaliya. Boqolka kale Soomaaliland gooni bay u taagnayd. waxaa sidoo kale iyaguna munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiiru dawladda wasaaraddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxaa runtii tilmaamay muhiimadda ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda marka laga reebo amniga muxuu ahaayey dalka. runtii tallaabada labaad ee xigta ee loo baahan yahay dhammaantii inaan ka shaqeyno shacab iyo xukuumadba, mucaarad iyo muxaafidba, muxuu ahay muwaadin ee dal gudihiis jooga dibadiis joogaba, qadiyadda la wada leeyahay waa sidii qarankan ictiraaf u heli lahaa. Run ahaan waxaanu ahay ummad soo baxan ama ilaa 1919kii silsilad dhaxan oo maalin boqof soo shaqaynayay. 1919kii markii dowladdii la dhisay ugu horreysay Cabdiraxmaan Maxamed Cali ilaah naxariisto, wasaaradda arrimaha dibadda xilligaa jirtay la mid ma ahayn tii ku xigtay madaxweynihii Maxamed Raaxiga ilaah naxariisto. wasaaradda xilligaasi jirtay nabad ma ahayn sidoo kale madaxweyne Daahir Yaale Kaayi. Daahir Yaale Kaayi xilligiisii wasaaradda arrimaha dibadda xilligaa jirtayna la mid maaha maanta. berina waa mid noqon mayso marka xukuumad cusub timaado. maalinba in baa la sii biirinayay, maalinba qofka inbuu ku darayay waxa weeyaan taxanahaas ilaa aynu gaarayno yoolkeenna, yoolka aynu hegsanayno ah helidda qaran madax bannaan dunida aqoonsan tahay, dadweynihiisu ay ku nool yihiin barwaaqo, nabadgelyo iyo horumar. mawduuca runtii laygu yiri inaan ka hadlo, waxaan filayaynaa miisaskii wada horyaalan iyadoo runtii English ku qoran, laakiin haddii aan yar faahfaahiyo, waxaa jiray socdaal xaqi raadis ahaa muddo badan markii xukuumadda Soomaaliland ay ku celcelinaysay midowga Yurub ama midowga Afrika in ay yimaadaan oo xaqiiqda indhahooda kusoo arkaan. martiqaadyo fara badan ay u direen, waxay aakhirkii noqotay oo midowga Afrika uu go'aansaday in uu soo diro wafdi xaqiiq raadin ah si indhahooda kusoo arkaan waaqaca dhabta ee ka jira Soomaaliland. xagga economic diplomacy-ga waad ogtihiino wasaaradda arrimaha dibadda mar walba dhaqaalaha iyo maalgashiga iyo wax walba iyadaa soo jiida
dhanka kale waxa munaasabadan iyaguna dhankooda ka hadlay xirirliyaha guud ee qaranka isagoo ka sheekeyay ujeedada munaasabadan loo qabtay iyo waliba Soomaaliland inay ka tirsan tahay maabka dunida isagoo farriin u diray dawladda Soomaaliya waxay ilaalintii ama protectorate-kii gacan ku haynta uu ku hayay Ingiriisku ka qaadatay xurriyadoodii sidii wadamadii kale ee Afrika ee waqtigaasi xoroobay dowladda Ingiriiska ee gacanta ku haysay wadamada Afrika mar walba markay doonayso inay dal xorriyadiisa u celiso ama gobolnimadiisa ay siiso waxay u soo diyaarinaysay document oo ugu horeeyo dastuur ay yeelato dalkaasi dastuurkaasi wuxuu dhiseeyay amba organize gareeyay dal jira inuu yahay oo xuduud iyo uu ku muujinayo inuu leeyahay baarlamaan iyo xukuumad tarinaysa inuu leeyahay marka xukuumadda talinaysa ayaa lagu wareejinaya maamulkii iyo ismaamulkii dalkaasi sidii wadamada kale Afrika ee waqtiga xurriyadda qaatay gaaniga ay ka mid ahaayeen dastuurkeena waxaa lagu soo diyaariyay dalka Ingiriiska Westminster ayaa dastuurkaasi Soomaaliland ay lahayd ee waqtigaasi loogu soo diyaariyay dastuurkaasi wuxuu dhisayay baarlamaan ah 33 golaha xukuumadeed oo prime minister hoggaaminayo oo sirradeedu koobnaayeen yaa saddex wasiir maamulkaas oo dhammaystiran oo dastuurkaasi sheegayo poweriska ay xukuumaddu leedahay awoodaha ay leedahay baarlamaanku awoodaha uu leeyahay iyo mandate-ka ummadda u hayo ayay ku wareejisay waxa kale oo ku wareejiyay xeerkii muwaadinka waayo kaasina wuxuu tilmaamayaa يا أهم واد سومالي لان ومحمد إسماعيل سلان تيفي عالمي كالسن مقالة هرقيسة